أصحابكم من السلام يا غلطها مدام بريان كنا نخونا معها إسطنبول تحليل يوم مالي بوبي كردونا يوم ماشي أو أنكر إن عياري وجه أن سدي عاي وأخر جيران أخرني غلطها وحنا بدنا بنتي بعد ماشي أنا وجه على هاي مالها يعني ترتيب من تجا أما بقولون لو بقول عيار إسكولا أنت بدون كانوا واحد لو عيار تجار ما الله خبرني ما أنت واحد سوى عيار إسكولا أو يعني aan isusi adkeenayo maadaama ciyaartii soo dhaweynta ay dhici doonto wuxuu ay ka dhacayso garoomadan saar waweyn garoomadan salaxyadeenii aan maxamed mar ku ciyaarinay gobolada xoogaa yar haa waxa jira garoomo yani iyaga lamid ah xoogaa alaabtiis banooni korma kaaga baxayo waa way wax tagay jiraan oo ilayn laakiin jiraan way dhigi jira hada tiimkan ku xignaa marka ciyaartii ka baxaan galayna hada saacadda ugu yaraan hada waxaan joognaa سديدة أو هولمان ويعني عشه صومالي بين جملة لكن ماشي أقول راح لي ونسى أسكت جدا مركا بروي أنا قلي يا مانتا وأنا شو تسي كلين يا ولي عتاي قد دبي أو أنا سدنا مركا لا سوجي دهنا كنتي هذا كور مربو مركو مرتشي ماني عيار كنتي وحالك كان عادي تاريخية واستاديو مقدسه لقول عياري دد بدن أو بدن أو بدن أيك سوق قلنا كنتي وهذا هو ما دعلني يا وهذا ما دعلني ندمانتين سبتوه وقت جود النص غرين أنا قاعد إسك جاب جابي أه وبروني أن شق أي شغل كلهن هدنا عمد وين قط ورين ووحن وحن نصيب كلنا أنا يسمى بلن يرو نشر فيسا عمد أنا قط وريسا مارك رونتي هدنا ماشي كوارف وحكان عدنا كنا كروين مارك وحن يصير استجابي وحن يصير حمر ليش أكو هيسي يوم يلا هق ولد مارك سوي ليش أكو هيسي ماشي أم بهاي دونتا يعني وحن سلا أرتن واحد جرت الهيس أنا مارك عيارو كه الله ين هذا مارك كوه عيارتو كنا عمو waxaan ilaadaa yaani ku dhiri gelaa kooxda markii nii jabsiin taageerasha ay waxaan ku raadaa wariyaha dhageysta la fadda baa liqaan marna mashiin yaani kooxda weyni hadii ay koox weyn tahay ciyaartu ay ga maqan iyo ee maanta oo isdiganaya iyo kambalo way kanu magalayso marka waxaan taaganahay yaani garoonku haddii ka duwanaado laakiin nin baroon yaqaano si meel si looga xagaasho u garanaya oo isku dayay insha Allah hadda xamaasha ka iman kara birtan waa weyn tahay dhag hal arin ayaa laga yaabi karaa meeshan in xoogaa yar aan gool kaga waayi karo laakiin in sha Allah inaan dhalay wala aaminsanahay horta wuxuu ku fiican tahay garoonkan waa ballaaran yahay aad u dheer yahay garoomada noocaan oo kale waxaa hubaal ah haddaan haysan nin qadli ah oo jikator ah oo banoon ku dhex bixin dad weysid banoon ku soo gaarayba mana jirto banoon la iska soo jiido gool dadkan la wada maray ma jirto waxa soo kale hooyinkan ku sameeya haddaan waxaan ku guuleystay dhowr iyo toban sano baldoon ku guuleystay oo anigu markay Soomaaliya madax iga galeen Messi Ronaldo madax iga galeen kadib ayaan habeen ku riyoodaayo markaas baan Madrid markay idhaahaan dadka Madridistu war Maxamed Qadir Ramos soo maari karaa amal habeen ku tumani ku Ramos baan safaayo Ramos yaalo wadaba maraa marka yaani iyo un baa lagu mari karaa garoon ku jirmo yaan marka waan laga tagay wuxuu ku fiican yahay wax ku bixiyo Bruno mid kale aniga Soomaaliya hal arin waa ka carood anigu waxaan jeclaa marka Bruno ciyaar dad ci Catalonia aan heero oo Bruno dhiga meesh garabka ajid ku keenay kugu dhufsan kara hadduu ku waa laga tagay in ilaado waya waraa iso bas oo qalad waa say innahan ka ciyaarno waxa ka fiican waxaan shaqo waxa maqaarkan la ariyay kamal daarigan oo wax ariyo lagu shubaa wax yar oo iska beena habaas waa aan ku ciyaar ciyaarno marka aan qalad ugu tahay aniga maalintii aan daldalmaa maan saddex mar aan hadla ugu yaraan waxaan hadla wax ka badan idaacaddi marka ku daro maalintii dhowr saacadood saddex saac afar saacadood baan xir u hadlaa ku sidii walaal aan daldal ma gali karo daroga marka imaad ii baas iyo gacanta maxay tahay war waxaan waxa la rabaa inaan shaqulaysan baa la rabaa intay gacan hadaan ku taag waani waa bis fashil sababtoo ah ninka tii joogu fahmayaa khalad wayna hata kudo marraba waxaas sidoo kale ku inaan ku dhaha ma ahan war ii baas baas ma ahan war waxaan waxa la rabaa inaan ka ciyaartaan la rabaa waa ma taqaan dhaxbis marka garoonkan dadan gelay in qof ku dhax bixinay marra ka dhacay marka waxaan rajaynayaa in jikatoorana meesha ku helo marka wax weeyaan inta waas kaftani baashaar horta anigu waxaan ku sheegayaa waas ka kaftamaya weeyaan Bruno shaqo kuma lihi galab galab iska ahay kuma faani karin laacib inaan ahay kuma faani karo waxaan weeyaa rag farax ah oo laacibina jiraan laakiin kulankan waa kulanka aniga li caato aan ku ciyaari doono Istanbul isaga hadda muuqaalkan iga duubaya waxa uu yiri bariyahan wareeg maxamed oo marada ka dhacsaray muuqaal jaabjaab baad duubaysaayo war maanta kaftan aniga gashay yiri macnaha aan arkay hadii cunada lagu soo tuuro muuqaalkan isidoo noqdo marka liyaad maxaa leedahay meesha waa maanta waa garoonka ugu dambeeyay ka tagtay garoonka aniga adigoo la balansanayna imaanay soo booqanay haye insha Allah kulankan waa soo socda maadaama kulankii Muqdisho iska kala galaba kala tagayo markay imaadeen marka inta ku kala baxayna suba waxa meesha uu soo ordi karo malaha marka miir kale iska cishiraya meeshan dad badan oo kala waa la keenay qaar kood marada kaga dhacday muuday qoslay marra uga dhacday marra uga dhacday inuu wallahi horto garo meeshan jibaal aya la garoonka ma sahlanaa
marka maadaama ciyaartii aan gudagal rabaa anigu moogtahay walwal igama baxayo ilaa aan jibaalkii ka fasho yacni ciyaarihii xilligii ugu habboonaa yacni aan soo geli jirin inaan time ku imaadaan jeclaayo shuqul afrikaan ma rabo marka sidaas daraaddeed waxaan rabaa bruno inaad u socotahay hawshan maxaa ku gelinaya marka waxaan rabaa waxaan rii aan walwal igama baxayo ilaa jibaalkii aan ka fashto yacni uu ciyaarihii aan duubo oo aan diyaariyo walwal igama baxayo baan rii marka markaas kadib ayaan si fiican u ciyaari karaa baan rii marka walwalka si ugu baxo oo aan si fiican nafis ugu ciyaaro maqaarka warkii horta markaa meel dhigto unbaan u soo jeesanayay bal ciyaaruhu horta waxaa ka mid ah waa ogahay baryahan waxaa nagu dhacay ronaldo baa nagu dhacayo oo arrimihiisii baan odagu baryahan haynay oon ka hadlaynay haddaba taageerayaasha man united waxay leeyihiin hadduu odaga naga tagayo yaa waxay leeyihiin dhib unbaa naga yaraanaya mooyaane ha iska baxo yani way cadaysayn waa taageeraal cadaysanoo marba haddii la yirahdo odag baa idinka tagaya waraawo ku wada kacay chelsea baa laga yaabay hadda inuu aadi karo kooxo kale kale inuu ku biri ka waa la filayaa waa ninka dhaliyey 4-20 goal seasonka marka jamaahiirtu waxay leeyihin manchester hadduu baxayo warun balaabaadee naga yaraanaysa waxay leeyihiin waa newskii ugu fiicnaa suuqayna bay leeyihin seasonkan hadduu odaga naga baxo waa taqaaniin jamaahiiri markay ciyaartuu ka baxay way caroodaane marka odag saas bay leeyihin laakiin warka ugu dan waxay leeyihin manchester waxay ku taagan tahay go'aankeeda ah in ronaldo ayn iib ahayn oo waxay leeyihin mafasaxayno laakiin hadda waxay warka ugu dambeyn leeyihin xataa man united waxay ku wargelisay kristo ronaldo inuu kusoo ka soo qayb galo maalinta beri isniinta tababarka waa maanta ilaa maalin isniin baan hadlayay jadwalkii iga yaaro wareerar meeshan saan u imaaday marka waxay maynad ugu digeen ronaldo inuu imaan waayo tababarka isdiyaarinta ee manchester ay samaynayso manchester united waxa ku socda dalxiis ay toddobaadka ku aadayaan thailand ilaa australia marka ciyaartu waxay ku wargeliyeen yaa inuu tababarka dibba ka soo qayb galo marka xaaladda ronaldo waa ka wuxuu leeyay waan baxayaa waan tagayaa inuu waxay leeyin ma bixaysid chelsea waa meesha laga yaaba inuu aadi karo rome way doondoonaysaa lisbon way doondoonaysaa marka taa waata midda kale man united sidoo kale waxay warka leeyihiin ma doonaysa inay lumiyaan ninka la yirahdo franka de jong hadduu aad ugu dhoweyn baa la leeyahay maadaama barshey raadsaday bedelkiisa khad ka dhexa laakiin waxay warku leeyihiin chelsea ayaa ka mid a ninkan kooxuu raadinaya haddaba barcelona hadda kahor marka fabrigas iibinaysay isaga ayaa rabay inuu kooxda ka baxo laakiin markan franki kooxda wuu rabaa laakiin iyaga ayaa rabay inay fasaxaan dhaqaale bay siisanayaan chelsea marka man united ma doonaysa hadda kahor fabrigas markii uu barsha ka tagay way qaadan kartay chelsea waxaa ka dulqaaday kooxda kubad yacni man united way qaadan kartay chelsea baa ka dulqaaday haddana ma doonayaa marka inay lumiyaan baa leeyahay beriga moyes xiri fiican lamaanu lahay ninka kan laakiin ninkan hadda fabrigas xiriir maanu lahayn laakiin hadda kan de jong xiri fiican buu laleeyay midda kale marka manchester iyo de jong aad bay isugu hayaan iyo chelsea oo taa waataa xilli laba sabab ay jirto oo franki de jong uu ku doorbidayo kubiridda kooxda chelsea oo u diidayo man united midkood waxay tahay chelsea chamlug bay ciyaaraysaa ma ahan chelsea koox khamiisley ma ahan oo jaabajaabay ma ahan mid labaad u doorbida waxay tahay halkaas delight baa imaan doono chelsea ay doondoonayso delight iyo frankina waa laba saaxiibo aad iyo aad isugu dheer midda kale aki weli chelsea way doondoonaysaa isaga iyo diego silva ayaa la filayaa inay sanadkan wada ciyaaraanoo rudiger ba boos ka baxayo ninkan booska la keenaya milan ayaa la sheegay inaan ka qayb gelin tartanka barsha sanad walba ay dhigaan juan gamber waa tartan barsha sanad kasta ay ciyaaraan oo 5th August waa sanadkan la ciyaarayaa yarkan waa iska shuqulaynayaayo ilmo shuqulaad waa yacni waa haa waa iska cimaamada waxa weeyaan waa kayo saaxiibyaa yarka tangis marka anagaa meel iska gushanaya aan u dulqaadano marka jooga lama dhigi karay waa ceedaha meeshoodii weeyaane calaa iyo xaal intaa haddaan ku koobo marka roma ayaa tartanka maalmood loo balamiyey weydiinay kasoo qayb geli waayeen iminku milan ayaa la filayay milantina weydiiday baa leeyay hadda koox looma hayo sanadkan in tartanka kasoo qayb gala laakiin david hay baan arkay oo dhahaya tababaraha manchester stelka uu beryahan ugu tababarayaan arkay uu leeyahay reer manchester sanadkan banooni qurux badan oo cimaamadan oo macaan baad ku raaxaysan doontaan wuruu banooni ay jamaahiirtu jeclaan doonaan baad arki doontaan buu leeyahay ninka kaa midda kale ten hag wuxuu soo celinayaa stelkii weerareed ee manchester
sida tababari hore Sirmati Busby iyo Ferguson barunigaas oo ahaa baruni weerar ku dhisan oo marka taa waa tahay Manchester hata la sheegay in ay mataqana doonayso Gnabry silmida waxa iimaanaya Anthony Redivil haday waxa isku wada hesho waxa noqon doonta samka soo aadan min Elanga Anthony Fernandes Gnabry De Jong Van den Beek Malaysia waniga hadda isna jooga Manchester tijaabadii maraya Maguire Varane Delot iyo dehay marka hadduu ugu baxay taa nimankan baa meesha qaban doono Angelotti qudisna waa laga yaaban yahay Madrid Modric sanadii ugu ficnaa ugu jiray odagay kasto waa yeliyay Camavinga booskiis waa yaraaday tijmeen uu yimaaday hadaba sidee Angelotti sanadkan u ciyaarsii doona Madrid baa la yimaadaama macallinku uu ku yara mashquuli doono habka uu safida ciyaartooga hadaba waxa halkii lamaa xaqada sidan ku ciyaari karaan Courtois Carvajal Rudiger Alaba Mendy Casemiro Modric Tchouameni Asensio Benzema iyo maxariday Vinicius lix bilood bana yaani iyadoo Madrid siisa kan ciyaartooy la soo wareegtira waxa lay ciyaartoog Madrid ay la soo wareegayso horaha ka hor dhicina oo caayna maxay ilay laawtumadii markii Madrid uu todobaadkan oo kale Madrid imaaday lix bil markuu joogay lug Madrid waxa lagu tirin uu yahay ciyaariyankii ugu xumaa ama saxiixii ugu xumaa ee la liiga la soo maray Eminkus oo ka Ballon d'Or ku guuleystay oo shaqulaynaya sanadkii la soo dhaafay Chelsea sida ku baasay kaana saa u dhaliyo AC Milan Chelsea waxay ku wada hadlayaan baa leeyahay arinka ciyaartooga Ziyech wada xajoodka isbuuc lababay marayaan oo isbuuc laad buu marayaayo tujil ayaa ninka reer weyn ku fasaxo isaguna min lagu buur adigu farxsan yahay haddii maqaarka ileen moogtaa xoogaa culays ku iga yaraaday hadaan warkii duubtayo si asxaabtay isan u dhihin war ninku markuu turkiyeeyay shaqo marbiyo intaan lay dhihin baan yoolka hadda ii maqaarka usoo jeesanaya insha Allah galabtu yaa meeshaan marad Ilaahay kaga maride ka hor ciyaarta nabadgelyo.